dalka Senegal waxa maalinka axada ka dhacaysa doorasho madaxtinimo oo aad loogu tartami doono isla markaana tijaabo adag u noqon doonta xasilloonida iyo dimuqraadiyadda dalkan dhaca galbeedka Afrika. Doorashadan ayaa qabsoomaysa kadib bilooyin hubanti la'aan ah taasoo ka dhalatay iskudaygii guuldaraystay ee uu madaxweyne Macky Sall ku rabay inuu dib loogu dhigo doorashada ilaa dhammaadka sanadkan. Talaabadaasi ayaa kicisay bannaanbaxyo rabshado watay iyo xiisado dhanka siyaasadda ah. Xiisadaha iyo dhacdooyinka maalmahan ugu dambeeyay ee ololaha doorashada ayaa waxa kor u sii qaaday sii deynta toddobaadkii hore xabsiga laga sii daayay hogaamiyaha mucaaradka Ousmane Sonko. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa ku dabaaldegay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Dakar. Doorashada axada dhacaysa ayaa ah tii afraad ee dimuqraadi ah oo Senegal laga qabto tan iyo markii ay gobolnimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1960-kii. Senegal ayaa loo arkaa tiirka xasilloonida mandaqada galbeedka Afrika, maadaama ay gobolkaasi ka dhaceen 10 afganbi sanadihii lasoo dhaafay. Isxaaq Cukashe, CBA TV, Hargeysa. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صوع الكرتيت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا